walaalayaal waxa ka warqabtaan maalmahan dambe sidan horeba uga dhawaajinay inay jabhado shacabkeena ay sameysmeen arintaas oo kalifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan sida awgeed waxaanu jecelaysanay maanta inaan shacabigeega la hadalno ugana baaqno baaq nabadeed saddex qodob baan u kala qaaday marka koobaad in nabada jabhada samaystay ee banaanka u baxay walaalayaal waxaan idinku wacyigelinayaa tabashada aad qabtaan aynu si nabada ku doon si xala aynu ku raadinno qorigu maanta ina anfici maayo waxaynu u baahannahay meel kasto inala gelaysaba annaga ka daba shaqaynayna waxaan idinka codsanaynaa inaad tabashada aad qabtaan shacabkii reer Soomaaliland ee muwaadiniinta habaatiin xaq baa u leedihin wax idin diidaya ma jiro inaad wax tabataan walaa sida wanaagsan aynu ku raadinno xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu iyagana baaq ugu dirayna mudane madaxweyne iyo saraakiisha kale ee ka agdhowe la taliya baaq iyagana hadduu idin soo gaadho waxaanu jecelnahay in aynu arrimaheena ku dhammaysano qaab amni qaab wada shaqayneed qaab isfahan qaab isu tashi qaab aynu talada wada yeelanayno oo miiska wada fadhiisanayno oo aynu wax wanaagsan ka wada tashanayno waxaan jecelaan lahayn labada dhinac midkoodna inaanay tallaabo qaadin inta aanu ka midha gaarayno isu tanaasulka isfahansiinta wax wada yeelashada iyo inaynu miis wada fadhiisano oo inagoo wada faraxsan kabacdi ka soo wada baxno guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland walaalayaal maanta waxaanu jeclaan lahayn inay nabadda ka wada qayb qaadano inay nabadda wada dhisano nabadgelyo darradu waxba inoo keeni mayso waan dareensannahoo marka qofka bini'aadanka dhibaato loo geysto dariiqan waa dariiqii ugu dambeeyey tallaabadii u dambeeyey uu qaadi lahaa maanta se waxaan isleenay bal aydin haddana sida wanaagsan wax ku daydaan oo xagga wanaagsan wax ka martaan waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland guud ahaan aynu nabadda ka wada shaqayno nabadeenna waxaan iyagana guud ahaan kusoo ururinaa hadalkayga walaal nabadda aynu ilaashanno aynu si wanaagsan wax u raadinno tabashadiinana waa tabasho aan isu leenahay in waa la daweyn karayaa haddaynu miiska wada hadalka fadhiisanno haddii aad laydmo waxaanu maanta aan u tafaxaydinay maadaama uu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay inaanu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xudhnayn hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba inaanu qayb ka noqonno xal u helidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalku u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku waxaa Soomaaliland 2-3 sano ay ku caalamaaraysay in afka laga wada hadlo oo laysa socod laystoosiyo laakiin ayna xabaddu afka ka bixin waxay dhibaatay dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya aabbaha suuqa ka xamaalanaya cidda rajada laga sugayso ee dalka maanta ningirboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorka isu soo dhaweynta iyo xallinta wax kasta oo laysku hayaba waxaanu ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya waxaanu ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa buuxiya boosaskii xaaji cabdikariin sheekh ibraahim iyo nin garboodkii dalkani lahaa ee nabadda ku suntanaa
وحيلها كبري إن كوي سببته ده سومال الآن الكوبت بعدين عن النقطة وحنا هوش نقول الناس النية ده وحنا هوش نقول الناس وناجا وحنا نقوله جامين هي قدومية هي جا محمد خضر باقى أنو دنا إنه نبضع أضياش الشيعان يسأل هو هول قلي دونا با حلا بنقاسم با إنه الشيع دونا هم بان كوحو تشينية الباب كسته أو حلينت خلافات كدل كمان تتعجل وقلوا إنه قراعنا إنما ضع بورتا فوري ولا لها يا سومنلاند ريسكا تبشر قبة برنا كين وسود دجان مدحوناها قرنكا إن أن الله ظلنا حسبي هذا إن أن الله ظلنا إد كستوا تلا قبين كسومال لا نبا إن أن سومال لم بتبدد كلا حظنا ما دام حل بنا أن قرننا هاي أيوم بوجيت كوي هاي أن هوشة هيرجلين دونا إلى هنا إنه نجو قرب قلا سومال لنا أمد دوينا مد نقطه وأنا أكسناته هرمر قادو أيام دونا أنا نخش قلنا مركز بقى ندري إنه حوي تلاويس كسو قاري تلا طاي نسقون ما نكستبا أيام تلا ذا isku soo gaadno aan buurti gacal libaax niman dhalinyaraaho qowaysan ba galay waxaan maqlaynaayo kale in ciidamo iyagana la dulgeeyay halkaasina waa halkii aan wax badan oo casharro badan dee aan ku soo aragnay aan wuxuu yiri nin raaxin gadhla la yiraahdaa taa waday hashayday toobir iyo nasiib daran togo banka qaada dunduma la saaraa tan basbaan kale xishaagahay dab gelisa dulka meesha duulin kale ka duwayra hada wax loo dareersha halka ugu dugaag badan maanta waxaan ay looga baahayay aan dhamaanteen inaynu xaaladaha dalka ka taagan aynu wax ka qabanno ka wada tashanno sugunimaadno dulka dhigno ka wada hadalno wuxuu dareesay wuxuu gooyaa la yahay ku jarin soorka waxa weeye waxaynu ka wada hadli karo oo ka wada tashan karno yeynan waxa weeye xaalad kale gelin waxaan ugu baaqayna shacabweynaha reer Soomaaliland inay waxa weeye ka qayb qaataan xaaladda amni iyo xaaladda nabadgelyo waxaan ugu baaqayna xukuumadda in xaaladda dhulka dhigto ciidan la dulgeeyo xaaladda ilaa saacado kale ayaan ku soo aragnay laba ciidan oo isu muuqdeena wixii ka dhasha waa dagaal hawiyaa inuu ka wada hadlo halaga wada hadlo halaga wada shaqeeyo halaga wada tashado dhalinyarada buurta gacal libaaxna waxaan leeyahay talada la isku soo gaaro talada aynu isku soo gaadhno waxaan ku soo gebagabeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cid dalka kaagama sareysa madaxweyne inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato معارض يا محافظ بادا ومدحوينا هذا أذكر الله وتشطه ما أنت ضيار وحنون هاي هذا النايح اللي بعنا ذن سهل قامي يدون يا يعني كشقة يا يعني أنت إن بتقولي يا من الدرجة كسر عصباناتي ده الكين إن أنا وحوي سكست حالة ده لقوا ده تشري لوك الله دقي يعني كارش قينه باقا وحن عطينا إن هنا سنشيرين عيد فكر كان كدم بيسون نقول لسي أوي هاي فكر ونحمنهن كده هذا شيء حبناها أرك تقدر كتمت وحي كم بدح بنائهين قيبها بالشدة لقتهم إيو إن يبورتها جلان وقيبه سو أركي يرنتي إن يأرنتن حلو نغون كرا ما شرت عد فكر كده قولنا لسي عد بدك الريح حيس طارنا وحنونها حبناها مدح بنان وسو أركي ما دام أي مسؤولية قرن هيان إنه ما أنت قرن كأوجو أديجان مسؤولية أي هيان حبنا هاس خرنتي إسحل قامي هدي عن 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 هور مريو محمد خضر داهر محمد خضر داهر وحان أحول الني وقدوميه أن أود نقولها إنه قرن كأوه جاميو وصورة قال إسقى إندر على تري لكن عدنا وحان أحول الني وحوي وقدوميه أن ربني إنه قولها وكل هذا نوع ملوان قرن كنومتلو marka suuragal bay nala noqon wayday inaannu tan ku aamini kar weyn een waxa kamida muqtar xasan meedhane waxa kamida nuuradiin axmed dayib een xildhibaan axmed muuse jaamac xildhibaan barxad jaamac batoon
أنا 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 qaybaha bulshada aanu ka rabno maaragtay hawsha tan khuseysana ay wada shaqeyn buuxdan la yeesha ee baaqani wuxuu ku wajahan yahay laba qayboodba marka hore qayb waa dhinaca ee wiilasha tabashada qaba aan ognahay maanta ku jira boorti maroodi jeex ku jira ee waxaan ugu baaqaynaa in aysan wax ficil sameeynin tabasho kasta meesha ugu hooseysa ama ugu liidataa waa in xabad la rido ama culad lagu raadiyo tabasho kasta oo siyaasadeed ama aragti kasta oo kala duwanaasho fikir kala duwanaasho timaada waxaynu u leenahay xeerar iyo shuruuc qaran bay u leenahay anaga masuul uga aqaranka waxaanu ka shaqeyn doonaa inaannu ku soo dabaalo oo aanu ku saxno xeerarka iyo shuruucda ay noo qoran sida awgeed marna xal noqon mayso in qori la qaato oo meel la galo waxaanu idin ku baaqaynaa in aad joojisaan culada aad joojisaan xabadaas aad buurta la fuushay la fuushay aydan xabadaasi qoriga afkiisa ka bixin aad nagu sintaan inta aanu idin imanayno aynu ka wada hadlayno tabashadiina baaqa kale wuxuu ku wajahayaa xukuumadda oo sida aan wararku nagu soo gaarayaan la leeyahay waxay dirtay ciidamo حكومه مسؤوليه باكاسارن اي كاسارت هاي ايرالينتا امنيغا دالكا سيدو كالنا حالينتا خلافات كا يدرين كشعب كدحدشا ان الله مارين هاب ايدن ايدنا ومسؤوليه دوله دسارن وحان لا صعنا تبشوين بدن باصور داي بركا لغريب وليس كالاس عنود كشيرو رونتي سو كاسل بلارن اركتيوين كان كالا اوردن een buurta daalo ayay ahayd shalayto iyo sanaag ergaabo in wiilal sidaas oo kaleeto ay hub qaateen oo meesha tageen waan ku amaanaynaa xukuumadu inay wiilasha u martay habkii ugu wanaagsanayd oo aysan qori ku xalin ee ay xal kale u martay taasoo ahayd runtii xal wanaagsan oo dawladnimo oo geesinimo waxaan la soconaa in tabasho ay ka dhacday gobolka awdal oo iyagana sidaas oo kaleeto ay wiilal gadoodeen taana waxaan la soconaa habkii ay xukuumadu u martay oo ayna ahayn iyadana xabad iyo culadaysan hayne ahayd een xalin iyo khilaafaadkaas oo qaab kale loo xaliyay taasna runtii geesinimo ay xukuumadu ku amaanantahay bay ahay geesinimadu ma aha in qori la rido oo wax la dilo geesinimadu waa in qori waxaan ahayn wax lagu xaliyo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan meesha xabad ka ridin inaysan xurin colaad aan maanta meesha ka taagnayn oo aan rabno inaan xalino inaysan sii hurunin xabaddu intaysan dhicin baa xalka la raadiyaa xabaddu haday dhacdo xalku wuu durkayaa waxaa laga yaabaa hawshuna inay inta loo malaynayo ka ballaarato sida awgeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan marna isku dayin arrinta ka jirta buurta marojeex inay ku xaliso xal ciidan ama ay xal ciidan ku aado muhiimadaydu waxa weeyaan inaannu ka shaqeyno arrimaha waxa muhiimadaydu tahay inaannu isu xil saarno oo aan ka hawlgalo arrintaa annagoo dejisanay qorshe hawleed iyo qaabkii aanu u mari lahayn arrintaa oo ay ugu horeyso xukuumadda oo aanu rabno inaannu kala kulanno arrintatan wiilasha dareenka buujiyay ee buurta ku jira oo aanu doonno iyagana inaanu la xiriirno waxaanu la xiriiri doonaa madaxa dhaqameedka wiilasha buurta galay deegaamada ay ka soo jeedaan madaxa dhaqameedooda waxaan la xiriiri doonaa xisbiyada mucaaradka waxaan la xiriiri doonaa cid kasta oo aanu aragno xalka arrintaas oo cusboonaatay inay qayb ka noqon karto ayaan la xiriireynaa waxaanu isu xilqaanay arrinta ma jirto dan siyaasadeed ama dan shakhsiyaad oo aanu ka doonayno aan ahayn inaanu baajino dhiigga xalino khilaafaadka iyo culaysyada ka jira Soomaaliland ku soo dabaalo shuruucda iyo dastuurkeena waxa ay noo qoran waa run
خلافية سياسية يا إسمان داف واجرة كلا إردو هيده السرعة ذلك يا حسبيده واجران وحن كشقين دونا إيجنا إذا مكال له دي له نقول قوليه إن أنا إيجا لفهان تود حلوها الله يا رين تربا ونقطة بدنا نقول نقطة أيان رجينا حلكو وحو كشرة وضع هذا وحن كعد سنين أنا جوا مسؤولين تاس حل غانتي أنا كسر شيء دين ديجا مدرس لقطهم يعني ماله هقله إن قريبها نور دوني إن أنا نقول كل إن الحكومة دوغو رئيس إذا ماذا بورت هقله أيو كحجانو دقل كاس كحجان حسبيه دو كحجان سيدا نوش يعني أي نور ديجا نقول هذان نلا نشقيان قام بحذان رقصيان هوشتان سي أمير دشوا سوماليلان daqan iyo uqaal iyo culimo iyo aqoonyahan cid kasta oo hawsha qayb ka qaadanaysa waan ugu baaqaynaa in iyaguna kaalintooda buuxiyaan cid kasta oo garab nagu sii rasana waa soo dhaweynana oo arinta nala aaminsan aragtidaana aaminsanahay muhiimadeedu waa inta xabada hal joojiyo tiilas aanooda shalay sida yar ku bilaabantay baynu aragnaa maanta meesha ay gashay ma doonayno xabad kale oo culays kale iyo burbur kale keentahay inay dalka ka dhacdo sidii kuwii hore iyo khilaafaadkii aragtida kala duwanaanshaha loo xaliyay ee aynu u xalisanay arrimaheena shuruucdeena iyo sutanaasul ee aynu isla soo noqonay ee iyo isqancin aynu tan ku dhameynayna idamka alle anagoo aan dan kala hayn khaasa ee dan qaranimo kale ayaa hawsha isu xilsaaray idamka alle waa maalin jibca waa maalin la soomayay ilaahay waa nagu guuleynaya nala shaqeeya shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda ilaashadaan saxaafada waxaan ugu baaqaynaa saxaafada oo runtii inay iyaguna nagala shaqeeyaan arribaha ay ka shaqeeyaan sidii u damin lahaayeen hurinta colaada dadka baraha bulshooyinka isticmaala iyaguna arrimaha soo kale marka ay yimaadaan aad ka u bunbuuriya waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay arrimaha dejiyaan inay ka shaqeeyaan sidii arrinta nabad loogu soo dabaali lahaa ee aysan arrinta faraha uga bixin lahayn wada jir bay ku guuleysan karnaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121